ಹುಟ್ಟಿದ ಫಯೋವಿ ಸಮಹ ಕಮಡೋ ಹರೆ ಬಾಯ ಹರಚ್ಚಿದ ಫಯೋವಿ ಸಮಹ ಕಮಡೋ ಹರೆ ಹರ ಖಟಿಸ್ಮಯ ಹರಕ دمان تيم بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلانك بعدي إيشيلن وحوي هب تذكر شقاله وضع الدنيا العقدها للضابعة العقد هاد كرن سيجي نكاش أو نقانا بهيدا وضن كل عقد هي يربى للضابعة مثلا واحد لما كل يده هذا العقد للضابعة وضن كإنجليز فوق اللي بقول كي بالليح كلية هي كاشة lacagta kala maxay ku shaqeysaa waxay ku shaqeysaa ma jeegag ama credit card ama mobile dibaatada marka in hayseed aragteen lacag la sii wado la soo wado oo maareeyay dibteeda ay leedahay meel walbana taala de boqolkiiba boqolba inuu cash isticmaaleeyna ilaa imka jeegay inuu wax yar baa lagu shaqeeyaa baananka jeegagood ma wada socdaan hadaa banka qaadiso banka la geeyo lacagti weynad cash qaadataa wali dibaatada cash ka ayayna haysa marka tan waxay ka mid tahay hab yar oo aanu ku furayno si dadka shaqaaleena ay accounts u yeeshaan bangiga ay bartaan in baan la isticmaali karo qofka bini'aadamka hadii wax la wuxuu qaato dhan uu cash ku qaato ma baran karo in wax save kareeyo inuu lacag meel uu kaga tago accountkii bangiga marka la furo ee accountkii ku soo dhacdo mushaharkiisu waxaan u sameeyay tuugii ugu fududayd ee adduunka lagu isticmaalo oo ah inuu lacagtiisaasi ama ii dahab uu gashanayo si goodo suuqa uga adeegto ama uu kula wareegi karo sad marba sidoo u baahan yahay barna uu kaga tagaayo kii doonayaana uu kaashkiisa isticmaalayo laakiin wuxuu baranayaa system ah inuu dhigaal wax meesha wuxuu yaalaan kabacdi mar walba wax uu baahdo uu ka isticmaalo marka waxaanu aad hawshaasi oo aanu ku bilownay dhowr hay'ado si tijaabaan u gelino oonan mar kaliya aanan u wada qaadi kareynin aanu ku tijaabinay wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha si wanaagsan bay nugu hirgashay si fiican waxaanan mahadaale labada shirkadood oo noo fududeeyay shirkadda maxaan ku lahaa Telesom iyo Dahabshiil oo qayb weyn ka ah horumarkay ka gaadheen iyagu lacagtan e-mobile-ka lagu qaato aynu adduunyada waxyaabaha aynu ammaano aynu kaga horeyna ay tahay iyaga ayaa noo suurageliyay iskaashiga aanu iskaashanay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa kale tijaabada nala shaqeeyay oo fikirka nala waday wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalaha iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin marka waxa weeye halkan uu imanka maraynaa waxay gaari doontaa hay'adaha kale ee dawliga ah dhammaantood inaan accounts-ka halkaa lagu furo oo mushaharkii inta la qaado culayska lahayd badlumi jiray ee aan la tirinaynin in wadankoo dhan shaqaaluhu ay mushaharkooda ku qaataan habka casriga ah oo qof walibana accountkiisa oo wuxuu dhiganaya dhigto wixii uu ku adeegaynayana uu ku adeegto taasi baa insha allahu sanadkan gudihiisa ayaa programkaasi noo soconaya sidaas iyo magana saadi aad baan idinku mahadnaqayaa waxay noo furi doona shirka gudoomiyaha bangiga oon ku soo dhaweynayaa halkan maraxiim waxaan marka hore salaamayaa dhammaan martida sharafta leh rag iyo dumarba ee nagu soo sharifay inay golahan ama xaflada kasoo qayb galaan oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi sarici asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sida agasimaha guud sheegay maanta waxaanu daaha furaynaa adeega e-shilling oo ku cusub jamhuuriyadda somaliland afrikana waxaan filayaa dhowr dal in laga hirgeliyey oo aan badnayn waxaa barnaamijka in sakaashaday banka dhexe jamhuuriyadda somaliland shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom oo aan odhan karo labadaa shirkadood waa garbaha uu ku duulaayo barnaamijkani la-aantoodna muu hirgaleen aada bay nooga caawiyeen xagga farsamada iyo hirgelintiisaba
مر لبعض يا مرسد حاد بوالمحن غيال باشر كضوط وهرمود واه حق هرمركا جمهوري السومالنا برنامج كان وحلو وجهي دا شغالها الدولد أوردن إن حسابات لغفره بانك دحى وشان إيلا يطبان لاموت كوري قبلو دالك أوردن من سيلع إلى عرقابو لاسعانوت برعو بربرا عينبا هرقيسا قبل بلو كل حان كلين هيلان مركا شغالها إن لامها لغفره حسابو ودبتنا مشاهر كود لغوها قاتشيو حسابتيس بيش مركا دماتو way toos u dhacdo qofka shaqaale wuxuu xaq u leeyahay ama inuu bank ku haysto ama uu ku wareejiyo adeegyada ee dahab iyo saad oo marka suuq si caadi ah u iibsado waxa marka meesha ka baxaya ama faa'iidooyinka ay qaran kowreed wax ka mid ah horta qofka goobtiisi ama gurigu joogo ku hiraya mushaarka isku maarina waa wada hiraya mushaarka waa tablaad wax meesha ka baxaya dad fara badan ولو يغاني عاقلة أما عادستي ومشارك هذا شري أنا حق له هاي أقوله حوي قف عند ولد أبو شعير هذا مش عرقات وحنا قص ورك أركم يسد مشارك وغانية عادستي حويان قف أن سوبا شغلتك وشري لكن وغان سيحين محوها كوا صلوا مش كبحاية برنامج كوا حلوة هرجري تذكر أقانا barkii uu hirgelay 16 kun oo qof ayaa heleen oo caaqla oo mushaar ku qaata barka halka qaranka waxa uu soo baxay muxuu ahaa lacag farbadan oo ka bixi jirtay ayaa u kadmaysa waa faa'iido ugu weyn ee barnaamijkan laga leeyahay waxaanu bilaabnay ku bilownay saag agsmaagu sheegay wasaaradda maariyadda iyada shaqala waxaan ku xusin doonaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo golayaasha sharciyada inta markaan ku dhamaanay wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ayaan ku xusin doonaa marka insha Allah way dhameystiri doonaa waxaan mar labaad u mahadnaqayaa labada shirkadood ee dahabshiir iyo telesom sida weyn noqla qayb qaatay wax kale oo mahadnaqayaa shaqaalaha banka ee har iyo habeen soo jeeday gaar ahaan qaybta IT-ga waxaa kaloo mahadnaqayaa shirkadda Sahar Tech oo iyagu naan kala qayb qaatay xagga farsamada iyo tiknoolajiyada aad iyo aad baan u salaamantihiin waan ku mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta shirkadaha Telesom iyo ka socda dahabshiil iyo madaxda iyo shaqaale weynaha halkan jooga qof kasta magaciisa maamuskiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu in runahan oo maalin kale boqran oo qiimo leh oo qarankeena qiimo weyn iyo milestone horumar u leh waxaynu maanta dah furaynaa barnaamijka e-shilling oo suurta gelinaya in shaqaale weynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya tuulo iyo degmo iyo meel kasta oo uu joogo xuduudka Soomaaliland u gaarayo si uu helo gunooyinkiisa iyo mushaharooyinkiisa xaq u leeyahay ee u jideeyay shaqaalaha maadaama uu yahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ee barnaamijkan runtii demuda la soo waday tan uu ku yimi duruufaha keenay waxa qayb weyn ka ahaa iyada oo lacagta la qaadayo meelaha fogfog ee xitaan bank ku gaarayeen la geeynaayo ay dhici jirtay in isudawayaashu ay u dhiibaan sarif leh oo sariflahaasina wax la sii haro wax la yeeyo qofka shaqaalaha maanta caynaba jooga ama jooga maxaan ku dhaato karag in mushaharkiisa yar waxa ka gaaraya 60% ama 70% annagoo taala dagaalamayna oo ka hortageyna xoojineyna habka daahfuraanta kor u qaadeyna habka isla xisaabtanka yareyneyno suulideyna in musumaasaq iyo gacan bidixayna ay dacdo ayaa barnaamijkan la iska kaashaday waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta banka ee gudoomiyaha banka agaasimaha shaqaale weynaha shirkadda Sahal Tech labada shirkadood ee kaabista ah ee garbaha lagu duulaya ee Telesom iyo Somtel wala dahabshiil baan la oranayaa xagga sanu baa laga soo qabanaya waa Somtel baan filayaa labadaana waa garbaha lagu duulayo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa barnaamijkan waxa leh banka jamhuuriyadda Soomaaliya waa e-shilling banku
ما دام شركتها تليكومونيكيشن هيرجليي ادونك الله انا لا جان قاداي هيرجليي ايد مخان غدا يدهبكا اي سادكو اي هي شركته هي سوماليلاند فرسمده كو شقينينا سو فرسمه سومال اي عقل سوماليلاند اي خبره سوماليلاند اي تاهي waxa la isku xiray in ee shilinkii ilaan bankii ma laha communication isagu leeyahay oo ee shilin ku shaqeysay iyo wax la soo ray ku shaqeysay dahab iyo saad way isla loo fahma maadaama bankii uu sameeyay inuu ee shilin isagu hirgeliyo waxa garba laga dhigtay garba lagu duulo bankii ku shaqeeyo in qofkii markii lacagtiisu ku soo dhacdo account-kiisa ee dabadeedna ee shilin uu dhex galo optional way wuxuu dooranaya ma waxaad ku dooranaysaa sidii Cabdirashiin engineer ku sheegay ma waxaad kula wareegaysaa oo lacagtaadi ku shubanaysaa saad oo kaarkaad sidata mise waxaad ku shubanaysaa ee dahab qofkii mushaharkiisa markaa isaga xorwa haduu doono in shilinka ku deysanayo account-kiisi haduu doonana wuxuu ku shubanayaa kolba in buu qadhiiranaya haduu doonana saad buu ku wada shubanayaa haduu doonana wuxuu ku wada shubanayaa ee dahab taas waxay suurtagelinaysaa halka uu doono ha joogey inuu qofkii mushaharkiisi aan cidow dhaxayn oo gacan dhaxay oo wax si musuq maasaqdaanay jirin taas waa mid halka marka waxaan iba bixinaya cadeynaya oo arintu inay tahay arin uu leeyahay oo uu hoggaaminteeda leeyahay oo uu hantideeda leeyahay oo uu maamulkeed iyo kontroolkeed leeyahay banka dhaxe ee jamhuuriyadda Soomaaliland tiradi hore la diwaan gariyay waxa ka baxday ugu yaraan 2800 oo waxa la yiraahdo caaglaha ghost caaglu ma ku macnaheena tiradii markaan soo diwaan gelinay ee ugu dambeysay finalka ahayd oo 3000 iyo targetkaygu wuxuu ahaa 3700 iyo dheeraad oo intii ugu dambeysay waxaan rajaynayaa inay ka baxayso ugu yaraan 600 oo caagla tiradii markay ka baxaan tanina waxa weeye waa stepkii labaad ee haddana lagu hubinayo in caagla badan oo kale ka baxo marka talaabo kasto aan qaadinno dhinac xun bal yaan laga eegine waxaan uga jeednaa inaannu ilaalino oo nu dabagalo oo banka wasaaradda maaliyadda hanti dhowrka xisaabaadka hay'adda shaqaaluhu gacmaha isu qabsadaan oo tala wada ka yeeshaan sidaanu qaranka hantidiisa ugu ilaalin lahayn si daacadnima oo la ka cabsilana ay u gaari lahayd in adeegii qaranka loogu talagalay ugu baxdo biinillaahi ta'aala dhammaantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh runtii waa sidaa la sheegay waa maalin weyn oo u soo kordhay guulaha qaranka in maantana halka laga daahfuro barnaamijka e-shilling oo sidaa guddoomiyaha shaqaalaha iyo guddoomiyaha bankuba ay u sheegeen faa'iido badan u leh shaqaalaha looguna bushaareeyey wax fara badan oo halkan ay dhigto ay ka faa'iidi doonaan gadeed muxuu ahaa shaqaaluhu waa guul inoo soo korodhay oo aan aada ugu ammaanayo cid walba ka qayb gashay iyo ciddii ikhtiraacdayba runtii guddoomiyaha banka iyo tiimkiisu intan uu soo kordhay wax badan buu soo kordhiyey waxaa ka mid ahaa sixir bararkii dalkan dhib badan u geystay inkastoo ganacsatada markii la dejiyay lafteedana ay dhib u geysato haddana stablecoin maanta yahay waa guul weyn oo bankigu gaadhay inuu fadhiisto oo meel loogu soo hagaago u yeesho sixir barar tanu maanta ku darayna waa hawl wanaagsan oo runtii qiimo badan dalka u leh hadday tahay sidaa la sheegay in caaglaha iyo dhibta meesha laga saaro iyo hadday tahay in loo fududeeyo shaqaaluhu meel kasta u joogo waxaan halkan ka sheegayaa runtii ganacsiga xorta ah ee aynu distoorkeena ugu qoran free market economy guulaha uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay baynu maanta halkan ka arkaynaa in shirkadaha private sector-ku kor u qaadi karaan ama la tartami karaan dunida dowladdana wax badan ugu kordhin karaan haddii la iskaashado oo loo fududeeyo iyagana howlahooda dowladdana fududeyntay ka hesho waxaynu ka mid noqon doonaa caalamka oo aynu inaga oo aan aqoonsi haysan aynu helno aqoonsi ganacsi magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Sahal waxay noo tahay kulankan maanta farxad gaara maadaama aanu qayb ka ahayn diyaarinta nidaamkan waxay weliba farxad gaara noo sii tahay inaynu maanta aragno nidaamkii oo shaqeynaya oo wasaarad iyo maxay hay'ad lagu tijaabiyey saddex geesood buu ahaa hay'adda shaqaalaha oo dhinaca wasaaradda maaliyadda oo dhinaca iyo banka ayaa ka wada shaqeeyey annaguna farsamo ahaan baanu banka maadaama uu systemkiisa iyo nidaamkiisa aanu diyaarinay ula shaqeynaynay labada shirkadood ee dahab iyo maxay ahdahay saad waxaad moodaa inay tahay maalin weyn
runtii ku soo beertay geediga tiknoolojiyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Hawshan aynu maanta daafuraynaa waxay qayb ka tahay oo runtii ay ku xidhiidhaa geedi socodka aynu soo jarnay. Mobile money-gu waddankeena muddo ayuu kasoo jiray, waxaad moodaa imika 10 sannadood ayuu ku dhow yahay. Muddadii uu soo jirayna waxyaaba fara badan iyo guulo fara badan ayuu qaranka iyo jamhuuriyadda iyo bulshada Soomaaliland u soo hooyay. Waxaan shaki ku jirin inaan magac iyo masab kaga kasbanay caalamka intiisa kale. Tiknoolojigu sidiisaba bulshada wax fara badan ayuu ku taraa oo dhinacyo fara badanah. Inaguna waxaan goobjoog u ahayn qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu tiknoolojigu fududeeyo kobaca dhaqaalaha bulshada, inuu fududeeyo, inuu abuuro fursado shaqo oo aan hore u jirin, tayeeyana kuwii hore u jiray. Hawshan mobile money-ga ee shirkadu isgaarsiinta ay hirgeliyeen waxaanu runtii goobjoog u ahay ama markhaati ka ahayn in waxyaabo badan oo waddanka soo maray ay qayb ka qaatay oo ugu mudnayd hawshii abaaraha. Hawshii abaaraha haddaanay jiri lahayn mobile money-gu waxaad moodaa inaanay inoo suurtoodeen fankii iyo collection-kii lacagta aynu sameynay inay sidii aynu ugu talagalnay ay u dhacdo. Marka tanina waxay tahay hawl kale oo kusoo kordhay. Waxaan uga mahadnaqayaa ama kusoo dhaweynayaa dhiirranaanta runtii dowladdu ku dhiirratay inay hawshan abaabusho, taasoo sidii la tilmaamay ee hay'adda shaqaalahu ay tilmaantay iyo banga dhexaba fududeynaysa wax fara badan oo ugu horreysay transparency-ga ay ugu horreyso. Marka waqti ayaa inagu ciriiriya. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee aynu la tilmaamay ee shirkadii kala duwanaa technology-ga ahayd, dowladda, hay'adda shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda. Waxaan rajeynayaa inay noqon doonto mid kale oo lagu dhiirigelisa inaan hawshan ku sii dheerano ama aan hor u sii wadno. Muhiimadda uu leeyahay e-shilling oo maanta la furayo si fiican baa loo sharaxay. Waxaan rajeynaynaa inuu faa'iidada ay wada dareemi doontaan shaqaaluhu iyagoo horeba u isticmaalay shirkadaha telefoonada ee bixiya adeega e-dahab iyo SAD. Kana waxaan rajeynayaa inay aad u isticmaali doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Xagga shirkad ahaan annaga dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan door weyn baanu ka qaadanay inuu hirgalo, annagoo og faa'iidada uu leeyahay ee u leeyahay qarankan, shaqaalaha iyo dalkaba. Aad iyo aad baan u dhiirigelinay, waqti badan iyo tayn badan baan u gelinay. Iminkana waxaan rajeynaynaa inuu hirgalo oo aad uga faa'iidaystaan shaqaaluhu dhammaantood. Faa'iidadana way heli doonaan. Faa'iidooyinka heli doonaan waxaa ka mid ah annagu bangi ahaan ama shirkad ama baananka kaleba statement-ka ay helayaan shaqaaluhu ee ka soo baxaya bangiga ee shaqaa mushaarkoodu ku qoran yahay waa mid sida guddoomiyuhu uu sheegay hay'adda shaqaaluhuba aan u tixgelin doono mushaarka uu qaato hadduu doonayo ama hadduu doonayo damaad ku bixinayo. Intaba aanu kula macaamili doono, aanu tixgelin doono. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay kuwaas ka mid ah. Runtii waxaan aad ugu ammaanayaa guddoomiyaha bangiga iyo hay'adihii kale ee kala shaqeeyay dowladdaba hawl weyn bay qabteen oo qaranka qiimo u leh, oo shaqaalaha qiimo u leh, oo annaga shirkad ahaan iyo shirkadaha kale ee maaliyadda ka shaqeeyaba qiimo u leh. Wax la sugay oo qofkii shaqaalihiisa iyo mushaarkiiba la sugay oo qoran meel lagala xidhiidho iyo kaadhkiisa iyo intaba leh aad iyo aad bay faa'iido qaranka iyo dalkaba ugu leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaarana waxaan ku sii mahadnaqaynaa bangiga oo guddoomiyuhu hormuud yahay iyo maamulkiisuba. Shirkadda dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan waxa kaloo aan fursadan kaga faa'iidaysanayaa anoo shaqaale weynaha guud ee Soomaaliland iyo shaqaalaha bangigaba iyo qaybaha hore ee hadda ugu horreeya ku bilaabayaba fursadaasi uga faa'iidaystaan. Aanu u ballan qaadaynaa, u soo bandhigaynaa inaanu siino mobile casri ah oo package wata, hadday tahay internetkii, telefoonkii, uu ku isticmaalayo oo lagu siinayo haafto uu ku bixinayo iyo sanadka oo dhan oo lacag yar oo aanu dareemi doonin laga jarayo sida adduunyaduba ay isticmaalaan mobile kaas oo weliba ah 2020 mobilada ugu dambeeyay ee shirkadda Samsung, ma aha China, ma aha kuwo kale. Mudane yaar iyo marwooyinba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مشاركة وحلو بحية أفر نوع وكلا دنبية تاريخان أم بكاش بالو بحية أم بشيك بالو بحية أم بدارك دبت بالو بحية كام بو كدعا أم بوالد كموبل كاقاسية تو كدعا نقو حينو كبحينا كاش وهبكي وغريوي هبكا والد كوكو دنبية نو غورينو هبكي لكن وغريوحوها حب كبوها محل هذا كاشك كاش إن مشار لوجب حياة وحري لبعتوين بوري ما في إذا لا وحاجة بد كاش كقاعدت وصادون تادو استعمال لكن إن لبعتوين بوري لبعتوين جور سوى حوي ووح الله ترينا يو الله خلد ما أم بقف كقاعدنا مشار كي وحكدين مان أم بكاشير كي وحكدين مان لعيت لفتي جدول ديال الهندل قرينا أنت مر بول ترينا يوي جو جولا إذا لفتي جدول خسارة كروي وحكروا لي هذا هاي لعكتي والله سوق هذا يا ميل بالك السوق هذا يا خسنت وحلكين يا جوب تلوجو بحناي حمل بسارة يا قارب بيلالنا يا بابور بسوق هذا يا وهو ذا خرش قالوا عمرك السوق هذا لفتي كذا تقول ديعان وحولة ديعان أم بوا بيدعى كرتا وبلومي كرتا وبلحادي كرا وبلدعى كرا سياب بدن بخسارة وكسو قال كرا قوب تلا بحنا عمرك تي ما دو كيو بلو قريه ما أنتو دنبال السوقي أنا قاعد وزارة ده شغالة يقول الله كوني يشم بقول لبس سد عشو مش أسوي بحده هذا كسوق عاد دقف كي إن لواتن مرك قال له ما إن تكويه كوتشرام بلعت الله ترين عليه وزارة دي ذو كليه بشي وحنا قال له ما صدق كنا وساعد صدق كنا وساعد هذا وح كله خبص الله أي وح كله ما المشارك اللي قاعدنا عليه يذا لفت كي إذا لعت مرك السوق هذا كاش كا أم بدي سلان تقبل لودي بقى وجرجة تلا أنا بدكان كله دي بقى وحيس كتار لاين خسنا ده أنا بمفرش كه هذا ندي له قول هين وأنا تساو كوب حنين لعقته يسكت هلا قريقة أنا بدكان كه وحيوسه كان تخسارة قرن كه لعقته وين الشقيسه لعقته سوى فديد لعق شقيني سماه هذا بنجي أول لهيد والدين سن لها والو شقين لها لكن مش غينس مركا كازن وحوي وخساره كلوي مركا حب كلين هدا او غورينا رنتي وحينو كينيا فوائد فر بدن بو ينو كينيا ان وح مركا لو باهن يحي لبد هيادود يركن وخسيدا قدسا توسكا وخسيو غارهان بنغيغا دخه اي سومتل اي تيليسوم اني ادي غودا وناجيان سي مركا inta kama qarnay ugu soo dhirato mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maad naqay intii qayb ka ahayd mashruucan aad baa maasantii assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah salaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam mudaniyal iyo mar weyn assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh salaan kadib waxa runtii maanta aad iyo aad maalin qiimo badan oo dhamaantii farxad ino ah in la soo kordhiyay ishiling ama in mushaarkii shaqada dawladda electronic looga dhigay oo qofka hawl fuday loo sameeyay runtii qarankeena wad ogtiin muddo dheer uu soo jiray waxa la soo dhisay mar walba haday shuruuc tahay haday farsamooyin kala tahay haddii nolosha shacabka tahay bulshada sidii horumar loo gaarsiin lahaa umadani waxa halkan laga sheegay in la sameeyay reforms farabadan ama martay dib u habeyn farabadan maaliyadda dib u habeyn badan oo shaqaalaha dib u habeynta shuruucda maartay ee xeerasha dib u habeynta ee hay'adaha maxkamadaha iyo maartay ee judiciary-ga
وحصلنا وجدنا لغوص على واحدين برشو عفمال قبطة أو لسان أو عرقون له أو إن لسوبة وجدنا وقتاعي أنا آذي أترمتي ما عندنا قيام مقهام بلينيا بانجر دحة يوسيانة دمالية دا يعيد كستوكرا شقي سنمتي إن هاوشاني لبرابو إن نظام كي وديدو قرتي أو أونلاين كا نظام كاسي اللو قوري إن حكومة دينو قرتو أو مارت التكنولوجيا لا مارت الراعو آدي يا بردو قام بليريا لا ده بانجي ويجون مارت هوش قريب كقاطير تي أما فضين تضيع الله كقاطير آدي يا بردو قام بليريا شقالوين وحنا واحد ده وبشارة الله شجرن تي أو ونعكسن أو نظام كي كبر حيانا هب هسر كها وحول لعك تود كل بدك يدون تمارت يا أما لعك قو قو ده أما لعك ناتا أما لعك ده هذا كله تا إنت بكا كسارسا waxaan u jeedo loo sameeyay martii reformadaas ilaa waxa weeye si loo gaaro dahfurnaan iyo isla xisaabta loo gaaro shaqaalaha marka tiradiisa rasmiga ah tayadiisa la helo waxa lagu gudbiyay in la tayeeyo marka oo dhaqaalahooga iyo martii mushaar kordhintooda la gaaro sababtoo ah inta qofka waa inuu tirada rasmiga ah iyo inta shaqeynaysa dalka wuxuu ogsatay u dhigidan la helin waxa uu qabadkooda ama dhaqaalaysiintooda way nagu adkaanaysaa laakiin markii la gaaro guntooda waxaa lagu qasbanaa ku qasbanahay in la tayeeyo dhaqaalahooga iyo dareelkooda aad looga shaqeeyo marka taan waxa leeyahay waa guul qaranka soo hoyatay aad iyo aad baan anagu idinku maadaqay dhamaantiin cidii ka soo hawsha ka soo qayb qaatay aniguna hawl qad degdeg ah laga xagee madaxweynaha ugu noqonaya dhamaantii waa baasantiin hawsha kina ay idin ka socoto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daaya aragtida fayoo